warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland kuna taariikhaysnaa 28ka bisha shanaad 2017ka wuxuu dhignaa sidani laba maxbuus oo cudurka shuban biyood kugu geeriyooday xabsiga Burco 40 maxbuus shan askari oo cudurkaas u jiifa saaka xadii 28ka bisha shanaad 2017ka waa xabsiga magaalada Burco cudurka shuban biyood kugu geeriyooday laba maxbuus oo kamid ahaa maxaabiista xukuman ee xabsigaasi ku jirta cudurka shuban biyood oo ka dilaacay meelo badan waddanka kamid ah waxa calaamadihiisa lagu arkay xabsiga Burco markii ugu horeysay shalay 27ka bisha shanaad 2017ka ilaa hadda waxa cudurkaasi soo ritay una jiifa 40 maxbuus oo kamid ah 207 maxbuus oo xabsigaasi ku jira iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada asluubta ee xabsiga Burco iskaashi degdeg ah oo wadajir u sameeyay wasaaradda cadaaladda wasaaradda caafimaadka ciidanka asluubta xeer ilaalinta gobolka Togdheer hay'adda IRC waxay ku guuleysteen inay xakiyaan fidintaanka cudurkaasi iyadoo la raacayo dhammaan habka xakamaynta cudurka shuban biyoodka dhammaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka howlgalaya xabsiga iyagoo hawshaasi sii wada waxay dadaal ugu jiraan xakamaynta cudurkani si loo badbaadiyo inuu ku dhex fido maxaabiista kale ee weli ku xidhan xabsigaasi saameyna ku yeesho cudurkani ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo ku seexnaa Khadar Axmed Diiri wasiir dowladaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliland.